ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu si adag uga jawaabay qoraal xalay ka soo baxay madaxweynaha xilgaarsiinta mudane maxamed cabdulaahi farmaajo axmed maxamed ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa soo saaray go'aan jawaab u ah war qoraal ah oo xalay ka soo baxay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee soomaaliya, kaasuu ku aadanaa in la hakiyo hay-adaha dowladda soomaaliya in heshiisyo la galaan dowlado iyo hay-ada caalami ah. war-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay mas-uul ka tahay hagidda dowladnimada soomaaliya ilaa ay xilka ku wareejiso xukuumadda cusub ee imaan doonta kadib doorashada soomaaliya. sidoo kale ra-iisul wasaare rooble ayaa faray hay-adaha dowladda in si caadi ah ay u wataan shaqooyinkooda ee uu fasaxayo dastuurka ku meelgaarka ee soomaaliya si dalka looga ilaaliyo firaaq dastuuri ah iyo dayac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble. afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimu ayaa warbaahinta u akhriyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo jawaab u ahaa kii xalay ee madaxweyne farmaajo. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya oo cuskanaya qodobka 79aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah awoodda fulinta ee jamhuuriyadda federaalk waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka soomaaliyeed. si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xilsaaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga ah. sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka jamhuuriyadda, inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, isla markaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. haddaba iyadoo laga andaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan isla markaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku micinayeen wareegtada xalay xafiiskiisa ka soo baxday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee soomaaliya iyo midka maanta ka soo baxay ra-iisul wasaare rooble xafiiskiisa ay tusaale u tahay in uu dibadda u soo baxay khilaaf la aaminsan yahay inuu ka soo bilowday xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka kenya rijal omamo. labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee diriska ah ee soomaaliya iyo kenya. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee kenya waxa uu ka guddoomay casuumad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta. ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan labada dal kenya iyo soomaaliya, kuwaas oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. xukuumadda soomaaliya ayaa mar kale waxa ay caddaysay in dacwadda muranka badan ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya go'aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo iskushaandheyn waxa uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. warkan waxaa baydhabe inooga soo diray maxamed cabdiraxmaan. warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xilka qaadis loogu sameeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka koonfur galbeed maxamed xuseen xasan john iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ilyaas saciid cali, halka wasiirka wasaaradda cadaaladda loo magacaabay xasan ibraahim xasan xasan lugbur oo horay xilka wasaaraddan cadaaladda iyo garsoorka iyo wasaaradda maaliyadda ugu soo qabtay maamulka koonfur galbeed. wasiirka wasaaradda warfaa finta koonfur galbeedna waxaa loo magacaabay ilyaas cali nuur, waxaana sidoo kaleeta wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed iskushaandheyn loogu sameeyey
wasiiro ka tirsan wasaaradaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska warqada xilka qaadista iyo magacaabista golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay agaasimaha xafiiska warfaafinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibrahim Bandhabo waxa madaxweyne Cabdixiis Xasan Maxamed Afdigare oo ah madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyay isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiirada xubnaha golaha wasiirada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ugu horreyn madaxweyne Cabdixiis Xasan Maxamed Afdigare ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Maxamed Xuseen Xasan John sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Ilyaas Saciid Cali Qareenle madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdixiis Xasan Maxamed Afdigareen markuu arkay dastuurka dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisii 2aad qodobka 54 farqadiisii 1aad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo-aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegantahay 8 August 2020 wuxuu madaxweyne Cabdixiis Xasan Maxamed Afdigareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kow xasan ibraahim xasan lubuur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilyaas cali nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale maxamed cali xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ugu dambeyn axmed sheekh maxamed luxus mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isku shaandheynta madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ayaa ku soo aadaysa xili magaalada baydhabo ka socota arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka iyadoona toddobaadkii hore magaalada loogu qabtay kuraas ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya maxamed cabdiraxmaan cabdulle radio kulmiye magaalada baydhabo xal lagu badbaadiyo midnimada iyo doorashada soomaaliya ma loo heli karaa khilaafka adag ee u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee soomaaliya faalladan waxaa inoo diyaariyey xasan maxamed xuseen siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka waxay rogrogaan raadiyada dadweynaha waxay jahwareer joogto ah ku ridaan dad badan oo rajo ka qabay in xaalku noqon doono mid u wada roon shacabka inkastoo dalku uu galay xaalad doorasho haddana xiliyada qaar waxaa isku xumaada dad xigta ahaan isku dhowaa balse ujeedka siyaasadeed ee qof weliba uu leeyahay ay keento adeegsiga erey xanaf leh dan siyaasadeed doonis gooni ah iyo dad aaminsan in la dulmiyey lana duudsiyey xaqoodii ayay daawadaan dadweynuhu dharaar weliba taasi oo daha ka rogaysa tabashada la qabo iyo arrimaha isdiidan ee u muuqda bulshada inta aan laabin boggan aan ku lifaaqo xaaladda taagan ee ah guddida doorashada ee hagaya xildhibaanada gobollada waqooyi oo saami siman loo kala siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo cabdi xaashi cabdulaahi balse kala dhantaalmay iyadoo muddo khilaaf xirgagoostay uu ka dhex jiro laba hoggaan oo kala duwan ayay doorteen kadib doorashooyinka isdiidan oo ka dhacay muqdisho taasi oo mar kale dibadda keenaysa ujeedooyinka siyaasadeed ee ka daxsoon shacabka dhan kalena jawiga ayaa isrogay markii Rooble uu soo dhaweeyey guddoonkii ay yeesheen garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xaaladdaasi oo sii kordhisay kulaylkii ku jidnaa cabdi xaashi weydiimaha warcelinta lohin weli waxa ay kalihiin sidee mar kale loo midayn karaa garbahan kala go'ay ee masiirka dad iyo deegaan matalaya haddiise la waayo marxalad keenta midow maxaa xigi kara mise dhinac weliba isagoo isla quman ayuu qaban doonaa howl qabyo ah xiliyadan oo kale dalku markuu galo xili doorasho waxaa kordha siyaasiin kala xanaaqsan iyo kuwa is-xiiseenaya iyadoo aan la xulan doonisa shacabka aragtida siyaasadeed ee qofka iyo kooxda uu la jaal yahay ayaa dhacda xiliyada qaar in uu mugda geliyo masiir ummadeed oo maal iyo maskaxba loo huray haddaba khilaafka siyaasadeed ee jira iyo jawaab celinta degdeg ah ee jahwareerisa shacabka xal miir qaba ma loo heli karaa mise danaha gaarka ah ayaa ka muhiimsan oo waxaa la maaweelinayaa bulshada qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen khilaafka adag ee ka taagan doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee baarlamaanka soomaaliya waxaa soo ururiyey yuusuf muuse cumar
ra'iisul wasaaraha waxa la haboon inuu dhaxdhaxad ka noqdo arintaas Soomaalida khilaaf haddu uma baahna xalay u baahantay in dadka la soo jidjiido dadkan boogi nabar ku kala yaala in wax la dhayo laakiin dadkii la sii kala fogeeyo uma arkaan ay waxaan arkaa in arintaas lagu degdegay wax walba xal ay ku fiican yihiin arintaasna laga fiirsado in aad looga fiirsado aniga kulli raayahan ila haboon ra'iisul wasaaraha wali wuxuu leeyahay waxa u furan wado oo nabadeeda u furan wali ra'iisul wasaaraha waxa haboon inuu arintaas ka fiirsado kulli taariikhda xusdan tuu xumaanta sameeyay ra'iisul wasaaraha adoo wadanka badbaadiyo taariikhda xusays asaga ayaan la eersanaa qabanay ra'iisul wasaare waa nin nabadeed inta nabadoon noqo reeqay waxa ugu sareeya cabdixaasha ugu sareeya xaqana sidiisaba in afka laga baqabto reeqay cabdixaasha ugu sareeya gudoomiye aqalka sare wuxuu la mid yahay qoorqoor iyo cali guudlaa uu la mid yahay waa in isaga looga dameeyo lagu ixtiraamaa sida xaqiya wixii shalay la doortay wax isbarbaryacan u arkaa fawdaan u arkaa waa isku inay isku imanataan rajaynayna insha allah wadanka doorasho aado taasna waxaan ka rajaynayna ilaa idinkiisa wadankeena doorasho aado wax wanaagsan la qabtaan ilaahay ka baryayna wadankeena ilaahay soo jiijiido taasna khayr ay noqonaysaa insha allah taala dib kama imanayo naham hal meel isku raaco oo toofiiq la yeesho oo macnaha oo la isku duumnaado yaan aad iyo aad aniga ilaahayna ka baryayaa saasaanan raacsanayn tii shalayna waa aad taariikh weyn waay ambaliyan leeya garabkaas haddii lagu aamudo shib la isla dhow waxba soo waxba imaan mahayaan waa in haddii si kasta la yeel waa la kari waayo waa lala hadlay waa lala hadlay waa hoos waa lala hadlay kor waa lala hadlay si kasta loo dhawaaqay waa laga quustay haddee macnaha iyaga lagu dayn maayo inaad toos loo galo macnaha oo shirka maartay laga qayb galo la fadhiisto shib lagama dhihinba shibina iyaga dhahaan mooye mar walba walaalaheennaatiin soo dhowaada nala jira meesha waxbaad ku leedihiin hanaga maqnaane si kastaa lala hadlay haddii ade iyaga ay diidan yihiin marba u maratay meel ay u socdaan haddataad iyagae u taallaa wax badanaan ra'iisul wasaaraha maqashay intuu la hadlaayo intuu la shiraayo cabdixaashi intuu la hadlaayo oo wax kasta u sheegay si kasta yidhi annaga waa maqlayna mogtay marka haddii laga quusto oo hadda waxaan leenay ilaahay soo hanuuni aan leenay isaga laftiisa ilaahayow soo hanuuni qalbigiisii ilaahay soo jeedi aan leenay wixii shalay ka dhacay tanada afisiyoona ee guddiga ay isku doorteen qolyahan muxaafidka ee ra'iisul wasaaraha barbarkiisa lagu tuhmayo inay jiraan runtii waxay ahayd waxaan u arko inay wax saxa tahay sababtoo ah doorashadu wax badan waqti badan ayay dib u dhacday waqtigaana waqtiga waxaa la joogaa qof walba waxa uu aaminsan yahay intuu iska iloobo sidii doorasho lagu qaban lahaa uu falankeeda uu qaban lahaa uu kaalin ka qaadan lahaa marka runtii waxaan u arkaa wadar iyo waaxid yaa waalanay soomaalida ku maamahdaa marka waxaan u arkaa in dadka diidan in wax lagu heshiiyo sidaba heshiisku waa xal marka qofka xalka diidan ayaa wuxuu diidan yahay in development la sameeyo horumar la sameeyo oo doorasho la qabto election kale si hufan loo qabto marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican ayay qabteen dadkii shalay guddigaas doortay doorashadana in ay qabsoonto ayay ka shaqaynayaan laakiin barbarka kale aan ognahay in ay diidan yihiin ama ay wax tabanayaan waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed haddaan nahay noo tanaasulo oo tanaasulka ayaa wax walba lagu gaadhaaye intaa tanaasushaan wax yaraad isku haysaana waxaa yar meesha ka saara oo sidii doorasho lagu qaban lahaa doorashada ugu heshiin lahaydeen ka gungaadha odayga weyne cabdixaasheena waxaan leeyahay runtii oday soomaaliyeeda tahay oday wax badan laga filayaa tahay ma u malaynayna inaad doorashada soomaaliya caqabad ku noqonayso amaasintii